waxaan filayaa hadal badan inaanay jirin inaguna hore aynu hoolka ugu soo kulanay, laakiin horta hambalyo mar labaad baan ducadii aynu ku celinaa ilaahay inuu noo barakee scholarshipka. Laba eruu baan doonayaa inaan idhaahdo. Mid waxa weeye, markaad dal shisheeye tagto dal kale, waxyaabaha jira laga yaabo inuu halkan caadi ka yahay laakiin halkan aanu caadi ka ahayn, iyo waxyaaba aan halkan wanaag ay ku kala duwanaano. Marka dawaynad markaba marka waddan ka degtaba ama imikaba online aad ka sii akhrii karto do is and don't do is dalkaas waxyaaba ay tahay inaad samayso iyo waxyaaba ay tahay inaad samayn. Imika waxyaabaha anigu bergi ugu horreysay scholarship lay diray mar dambe aan fahmay, laakiin dadka isku diray wax ka mid ahaa. Imika markaan hadlayo gacmaha sidaan leeyahay waxa lagu mooday inaad dagaalamayso. Waxaa ka mid oo kale codka dheer, qofka markaad kula hadlaya haddaad indhihiisa eegi weydo, aad hareeraha eegegto, qof wuxuu dhiban yihin ba ayaa laga yaabaa in lagu qaato, hareeraha iska eegto ama aan ixtiraamaynba. Marka horta taas waa inaan sii ogaano oo dee mustabacaad u tegaysaan inagoo teenina dee haysana. Second waxa weeye, markaad halkaa tagtaan safiiraha ka tihin, waa waddan inagu cusub, aynan horu tegi jirin. Dhallinyarada halkana hadhow doonaysa, waxaa fiican idinkoo sharciga waddanka eegaya in Somaliland Student Association hadduu sharcigu ogol yahay dalkaas in la samaysto, oo isku keen xidha oo mid magaalo jooga iyo ka magaalo kale jooga. Intaa wax ka badan ma doonayo inaan dhaafiyo. Marka haddee khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka hore waxaan salaan ugu iyo mahadnaq guddoonsiinaya madaxweynaha dalka mudan Muusebiixi Cabdi, wasiirka tacliinta iyo wasaaradda kale ee khusuusi iyo educationka. I'm also welcoming the minister, the ambassador of Taiwan in Somaliland. And saaxiibaya, maalin wanaagsan. Waxay tihiin dadkii sooca ahaa ee scholarshipkan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Opportunity dad badan aynaan helin baad hesheen. Waxaydun arki doontaan waxyaaba fara badan oo adagayd. Noloshu ma jilicsanaysa mar walba. Waxaydun ahaataan ood xusuusnaataan dalkiina inuu idiin suurtageliyey inaad noqotaan dad wax ku soo baran kara oo matali kara dalkooda. Opportunity la siiyo qaar qaali ah oo arday badan oo idinla mid ah aanay helin. Congratulations baan marka hore gabi dhammaantiin idin leeyahay. Congratulations waxaan leeyahay shantan habloodii horteeda fadhiya. Aad baan ugu faanaa hablaha, hablihii dalka. Congratulations. Ahaada sidii lagu yaqaanay hablaha Somaliland inay idin ka horreysaan ragga oo idin score wanaagsan iyo la soo noqotaan education aad qiimo leh. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidka oon leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waayo waalidka wanaagsan baa ardayga wanaagsan keena. Itaalkii iyo xooggii iyo tacabkii aad gelisay ragga oo taas maanta midhiheeda aynu wada arkayno. Waxaan idin kula talinayaa inaydaan ka furmin xiriirka waalidka aad u leedihiin, oo markaa idin dibadda tagtaan si dad badan oo qurbaha jooga ay moodaan inay ka ilbaxeen dhaqankoodii iyo waalidkoodi. Qiimahaagu wuxuu yahay marka dhaqankaaga iyo waalidkaa iyo dalkaaga aad 24 hours ku xidhnaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Just a quick thank to the ambassador of Taiwan. It's an honor to have you here. It's a beginning, and of course I'm sure it's not going to be an end. And as you know, Somaliland needs to train more cadre, more professionals, and I hope in the future you'll be able to bring more scholarship to Somaliland. Thanks very much, and I appreciate all your help. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account.
كحرا كون كاجا دهب شيل بانك انترناشنال اديك عصر اي دهب adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toos ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahab Shield Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahab Shield Group